Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nabaday daawadayaal meel kasta aad naga daawanaysaan ku soo dhawaada barnaamijka xaqiiqda raadis oo idinka yimaada laaba magaalada madaxda gobolka Sanaaga Ceer Gabo waxana hadii rabbi idmo barnaamijka idin la socodsiin doona anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Ilsar waxaan barnaamijka toddobaadkan ku soo qaadan doonaa dhismaha wadada Ceer Gabo iyo Burco dhismaha wadada Ceer Gabo waxa muddo laga joogo haatan laba sano dhagax dhigay madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo waxana hoggaanka u jiiday wasiirkii hore ee madaxtooyada ka hor intii aanu xilka ka tegin hase yeeshee muddo sanad ku dhow waxa dhismaha wadada Ceer Gabo iyo Burco oo ku dhowaad lagu qiyaaso 300 kiiloomitir gacanta ku haya wasiirka wasaaradda hawlaha guud gaadiidka iyo guriyeynta Soomaaliland oo kadib markii xilka wasiirnimo loo magacaabay wakaaladda wadooyinka wasaaraddiisa la hoosgeeyey waxana wasiirka wasaaradda hawlaha guud gaadiidka guriyeynta iyo wadooyinka Soomaaliland waa iskaashanayaan hawlwadeennada kala duwan ee mashruuca horumarinta wadooyinka Soomaaliland gaar ahaan kuwa wadada Ceer Gabo hoggaanka u jiideen dhismihii wadada Ceer Gabo kaasi oo u qaybsanaa dhowr qaybood ay ka kala socdeen daamurka iyo jaygu haddaba muddo bilaa ah oo dhismaha wadada Ceer Gabo iyo Burco si xawliya u socday waxaa suura gashay in la helo qalabka macdaadka kuwooda ugu muhiimsan ee gundhiga u ah mashruuca dhismaha wadada Ceer Gabo iyo Burco waxaana dardartaasi ay suura gelisay in qaybta jayga ahayd ee wadadu wax ku dhow 20 kiiloomitir maahe inteeda kala xidhiidh noqoto in qaybta daamurka ah ee dhismaha wadada Ceer Gabo gaar ahaana dhanka Ceer Gabo xiga ay marayso deegaanka Kalmaco Ceer Gabo qiyaas ahaan dhanka galbeed kaga xiga 10 kiiloomitir sidoo kalena dhismaha wadada Ceer Gabo qaybta daamurka ee inaaf madoobe uu isna dhan yahay 30 kiiloomitir oo daamur ah guud ahaana wadada jaygu ay noqonayso tan keliya ee fududeysa isu socodka gaadiidka iyo dadka isaga goosha magaalooyinka Burco iyo Ceer Gabo. Oh,
waxaana dhismaha wadada ciir gaabiyo burco si weyn u soo dhoweeyey xawliga ay ku socoto waxgaradka aqoonyahanka qurbajooga haweenka dhallinyarada iyo gaadiidleyda isaga goosha magaalooyinka burco iyo ciir gaabo waxayna madaxweynaha somalilan iyo wasiirka gacanta ku haya mashruucan ku ammaanin hawsha baaxadda leh ay gacanta ku hayaan wadada ciir gaabo oo si wacan u socota horumar aada u ballaaran oo la taaban karana laga gaadhay maantana hamigii muddada dheer lagu jiray uu suurto galay oo dadka qaarkii ahay lahaayeen waxa laala wax ka suurageliyaa ma jireen waa la arkaa maanta waxqabadka waa la arkaa horaan u saadaalina waxaanu nidhi burco iyo sanaagoo waddada laami lagu seexsho oo saacad loo kala socdo saan la arkay waa la arkay oo gaadhigii ka soo baxay yufle daqiiqadu u soo socday insha allahu aratuurkiina waa isgaadhay labaatan kilomitir wax ka yar ayaa ka bannaan waxaan leeyahay horumarkii waa muuqdaa dadkii ku baaqay inay wax ku daraan xoolaha nool waa looga fadhiyaa waana looga diyaar waxa weeyaan inay soo gebagebeeyaan oo xoolihii keenaan ayaa loo baahan yahay marka waxaanu leenahay madaxweynaha somalilan axmed maxamed maxamuud siilaanyo hambalyo aan la soo koobi karin baan u diraynaa waxa weeyaan waa horumar ballaadhan oo lagu xasuusan doono magiciisana lagu qori doono taariikhduna ay qori doonto insha allah dawga wixii yaala ducuga tuurtaaba waad ka dudobaad wanaag daacaddii heliye dariiqan bulsho ay wada dhisnaa baa ka sii darane waa darajo weyn oo ilaah daayin ku qoroye dabaqyada fardowsa ilaah daayinagu geyne dariiqa jannada loo maraa sahal ku doonyoone dunida iyo aakhiraba waa deeq lagu dhigaye waa dalawaanka gurayn daayinabidkaye ma dulloobo ruuxii wanaag doona weligii u kaca dariiqa bismi illahi raxmaan raxiim waxaan caddaynayaa in dawgii u socda si xawli ah inaan maasha alla maanta markaan marayaba aan maxay ahaytii aan farxo markaan marayaba qalbigu i dego aan ku gaadhno 40 mirij 90 kilomitr ee celif weyn inta shisheen hadalkeeda badaa ay tahay iska laamlaami oo maxay tacaratuulkii uu gaadhay maka tuura dhaafay waxaan hadaba u sheegayaa bulshada reer sanaag somalilan cid kasta oo maxay ahaytay ilaahay hortii waxu baxsanaysa dhammaan waxaan u sheegayaa inaan lagu eegin dowladda in loo guntado in halkeenu ka sii wadno inaan la seexan reer carigaabow inayn reer sanaagow inaynaan seexan maanta waxa guul baynu joognaa guusha inaynaan ka gaabin inaynu horuu marino inaynu u guntano inaynu dhexda u xidhno wuu socday dariiqii wuu socday wuu socday wuu socday waxaan ka warramayaa waddada haddaanu gobol sanaag annagu nu weyn baanahay ilaa ingiriis baan soo gaadhay dowladdii soomaaliya ilaa tii ingiriis taa maanta joogta mooye wax waddada ceeri gaabo dhaqaajiya tan ka hor umaanu arag waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha axmed maxamuud ilaayo iyo murwadiisa iyo golaha goortida iyo golaha baarlamaanka iyo golaha kale intaba u mahadnaqaynaa iyo wasiirka gacanta ku haya intaaba waa u mahadnaqaynaa waddaduna haddeer waxay maraysaa meel fiican oo wanaagsan oo gaadhigii ka soo baxay Hargeysa ee soo socon jiray labada habeen iyo labada maalmood anigu burcaamaan dhowd ka soo raacay 12 habeennimaanimi
سلادي أروري وحن كنت قد عرفوي لحدينا هالكنانمي وحن هلايو سكارتي وناكسن يودا وناكسن يشقى وناكسن وحي ودانا ووغم حد نقينا يوحي سوك حيبا لكن على تركي وحن بدنين باي سقحر انت اسكو قاري لهيد وحن لاينا وحن بليينا انا كوة شغيي يا كوة سوى بحمي يا كوة سوى اقاسمي يا وحي ودبا وحن بليينا انا وانو ما حدنقينا قبل سنة كدانو نهي قدوم بان نوحين حد يردد كي بانو كسو دراني بسس كي بانو سوى قاري قاور دي ريد بان نوتمي وحول بوا نو يمادين وانا كسي كورنا يان مركي اسكاردو ادير نو حنو تاقيرينا دولة دا سومالي لاي واتاقيرينا يا وحي شغيي با وانو قوم حدنقينا The good countries not exceed than more 100 year or 120 year. That's less enough to, for this country to have more development. But what I see in these roads and these buildings and all things in Ergebo build it, it's good, it's great because it has few years for the age start of this country. And also, what's important thing. I know it's in Ergebo, all people live in peace and everything okay. And the dollar price is stable for a long time. It's no problem. I'm Dr. Salih Warsamaad. I'm from the country. I'm from the country. magalada riijanka ere gaabo ama sanad gobolka sanad godon boo haarintii waxyaaba aad u farabadan ayaa laga gaaray ee hadii baa loo dariiqo wax lagu jiri jiray dhawriyo ilaa 20 saacadood oo dhow baa lagu jiri jiray maanta saacada kooban gaab ayaa lagu jiray mahad weyn mahadda horta ilaahay ba markeedo hore leh dadaalka farabadan ee xukuumadda axmed maxamed maxamuud siilaayo raad wanaagsan buu runtii ka dalka ka tagay waa raad la taaban karo waxa weeye qofku haddii aanu sheegin wanaagga haddaanu sheegin xumaanta u bato waxa weeye qofku qof jira maaha raadkaasi raad aad wanaagsan buu noqday wadanku wuu kala goonaa magaalada Ergebo waxay ahayd isolated ama waxay ahayd meel go'doon bay ahayd taas xukuumadda iyo shacabka Soomaaliland iyo qurbachoog oo isna qayb ka qaatay mahad fara badan ayaan uga naqayaa waa soo dhaweynaynaa wadada tan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo uu maanta u qabtay uu sameeyay gobolka Sanaag taasoo halbowlaha maanta iyo hawlaha kala horeeya ee gobolka ay u tahay wax weyn oo qaaliya aad iyo aadna waa u soo dhaweynaynaa insha Allahu biidnillaahi ta'aala khayrna waan insha Allahu rajaynaynaa madaxweynaha wadada uu noo sameeyay waayo waxa weeyaan wadooyinku waxay ka hor waxay ka qaataan halbowlaha magaranaysa iyo dhaqaalaha gobolkaas marka aad baan u soo dhaweynaynaa insha Allahu magacaygu waa Ciidan Axmed Ismaaciil oo jooga gobolka Sanaag Sanaagka waxaan ka hadlayaa wadada isku xulidisa Burco iyo Ergebo ilaahay mahadi waxay noqotay toobiye ilaahay soo diray hadiyad ilaahay soo diray ayay noqotay ee wadadaasu waxa la mari jiray habeen iyo maalin ayaa la mari jiray oo loo sii dhixi jiray habeen baa loo sii dhixi jiray iminkana 4 saacadood 5 saacadood baa loo socdaa taasi waa ilaahay mahadi waxana aan ugu waxa mahadana leh oo mahad labaad leh madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo iyo cidii kala qayb gashay iyo dhiranaanta iyo wadaninimada kuwa ka dambeeyana waxaanu ku dhiirinaynaa haddaba iyaga waxaanu leenahay waa inaan noo qabyo tirtaan oo noo dhammaystirtaan kuwa ka dambeeyana waxaanu leenahay dankii hadday lacag ahayd iyo hadday jeeyo tahayba sidii baa laynooga sugaya qaadaankan hal la bixiyo wadadiina meeshay maraysa waa guul waana xasanaad xasanaadkaana ha kala habsaamina wadadii sidaynu ugu ballan qaadna hal la keeno xoolaan ilaahay uma mahadnaqayni ummadiisana uma mahadnaqo ummadii jidkaa madaxweynaha indhisay ku dhiiraday iyadoo intaas oo dowladood ay soo joognay ka baqeen mid walba waa ballami jirtay waa ka baqeen isagu waa ku dhiiraday ilaahay waa ku alhaamayay in fi aakhiraba jannada Allah ku geeyaan walaal ha madaxweynaha wasiirka wadah kan iyo kuwii horeba
wixii dabada taakuleeye ee wada madax iyo manto ilaa maarayaha oo dee isagu ninkan dee looga kala tegey ah maaraya ku-xigeenka oo isna ka daran midkii wadada waxaanu leenahay guulayso. Todobaad iyo ka hor wasaaradda hawlaha guud gaadiidka iyo wadooyinka Soomaaliland waxa ay dhismaha wadada Ceer Gaabo soo gaarsiisay gaadiidka isku rogooyinka waaweyn oo uu sheegay wasiirku in lagaga maarmi doono gaadiidkii hore ee lacagta badani ku bixi jirtay. Daawadayaal, waxa uu barnaamijkan xaqiiqo raadis u noqon doonaa mid taxane ah oo bulshada dana inaysa dhismaha wadada Ceer Gaabo iyo Burco ay ku ogaan doonaan, kalena socon doonaan, kaga xog heli doonaan dhismaha wadada Ceer Gaabo iyo oo hadba halka uu marayo iyo goobta markaasi laga shaqaynayo. Barnaamijka xaqiiqo raadis, barnaamijka xaqiiqo raadis waxaa soo saaray isla markaasina isku dubariday anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, waxaana si toos ah ugala socoteen shabakada caalamiga ah Arwanaag. Barnaamijka oo idinka imanayay magaalada Ceer Gaabo ayaa intaasi noogu soo dhammaaday tan iyo intaan barnaamijkan mid la mid a ku kulmi doono. Waa aniga oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Balanteena dambe iyo barnaamijka xaqiiqo raadis. Wait till I say hey.